ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay waran caalami ah oo lagu soo gacangelinayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo toddobaad ka hor ka baxsaday gacanta dowladda isla markaana maanta lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hay'adda booliska Soomaaliya ayaa booliska caalamiga Interpol ka codsatay soo qabashada Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hay'adda booliska waxa ay waran caalami ah oo ay doonaysaa in lagu qabto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhammaadkii bishii tagtay magaalada Muqdisho ka baxsaday. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxa ay arrintaasi kala sameynaysaa xiriir hay'adda booliska caalamiga ee Interpol si loo maxkamadeeyo eedahan loogu soo oogay dembiyo la xiriira tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo ku tacdiga muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi ay sheegtay hay'adda booliska in loo haysto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ay warqadaasi ka soo saartay. Dhowaan 1-dii bishii tagtay ee Janaayo ayuu tegay magaalada Kismaayo isagoo ka baxsaday goob ay dowladda Soomaaliya muddo 5 bilood ah ku haysay. Cabdirashiid Janan dabadeed waxa uu gudbay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana maanta lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi uu muddo saacada dabadeed uu kaga ruqansaday Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kooban oo la socday dhinaca iyo magaalada Mandera ee waqooyi bari waddanka Kenya. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shalay dhankeeda war ay soo saartay waxa ay ku dalbatay in Cabdirashiid Janan dib loogu celiyo gacanta dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladda Kenya ay ka codsatay in dowladda Soomaaliya loo gacangeliyo si loogu qaaday tiri hay-addaasi waxyaabo ka dhana xuquuqda aadanaha oo lagu eedeynayo Cabdirashiid Janan inuu galay. Haddaba warkan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee hay-adda caalamiga ah ee booliiska adduunka ee Interpol ay ugu baaqday in gacan ay ka geystaan qabashada Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya oo fursad u haysatay Cabdirashiid Janan muddo 5 bilood ah haddana qaybo ka mid ah gobolka Gedo la leeyahay dhaqdhaqaaqyo ayuu ka wadaa ayaan falanqayn ku samayn doonaa, waxaana igala qayb galaya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana degan waddanka Mareykanka, si toos ah ayuu qadka telefoonka Minnesota ugu jira Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame. Cabdi Xabiib, maqlaysaa? Sidaan baan ku maqlayaa walaal. Waayahay, sidaad u aragtaa ugu horreyn warkan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo waran caalami ah ay ku codsanayso in loo soo gacangeliyo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland oo muddo 5 bilood gacanta dowladda horey ugu jiray laakiin toddobaadyo ka hor ka baxsaday? Horta marka hore waa mahadsantahay Cabdicasiis iyo bahda Universal aadna idinku mahadcelinaya. Arrintan waa arrin muhiim ah, muhiimad gaar ah bay runtii aniga ii leedahay, sababtoo ah waxaan rabnaa annaga waxaan aaminsanahay waddanka inay shuruucda iyo sharciga waddanka in la sarreysiiyo, sharciga waddanka uu shaqeeyo waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku haminayso, Soomaalidu oo dhan ay jeceshahay. Isla markaas laakiin waxaa la rabaa in si siman sharciga uu shaqeeyo, dadka dhan uu ku wada shaqeeyo. Saa ogsoon tahay markii ugu horreysay oo Cabdirashiid Janan lasoo eedeeyay, waxaa soo eedeysay qoladan la yiraahdo UN Somalia and Eritrea Monitoring Group baa soo eedeysay 2016-kii. Waxay kusoo eedeeyeen xadgudubyo, xuquuqda bini aadamka inuu geystay. Waan aqaanaa sumeecadda UN Somalia and Eritrea Monitoring Group ay ku dhex leeyihiin Soomaaliya. Markii ugu horreysay qof ay eedeeyeen maahan maalin, sanad kasta waxay eedeeyaan intaasoo qof, intaasoo institution oo waddanka ka jirta. Marka hore, marka aniga taas waxaan ku weyshin garaynayaa haddii la tixraacayo eedeyntii UN Somalia an Eritrea Monitoring Group inaysan ahayn wax runtii qiimo leh oo maaragtay eedoonteeduna inaysan macnaa ku salaysnayn, sababtoo ah dad waxay eedeeyeen madaxa waddanka ugu sarreeya, waxay ku eedeeyeen musuqmaasuq, qaar waxay ku eedeeyeen inay xuquuqda bani aadamka dambi ka galeen. Marka haddii la tixraacayo eedeyntaas waxay ahayd dee si siman in dadka eedeeyeen sharciga maaragtay loo soo wada hortaago
هذا كجواب سؤال شادي أهيد دلب كان أي دلبتي دولد فدرالكا أي كدلبتي كينيا يقولون كلها قصيصين أي كانان عبر شيء كان أردن تان لوي تان عن مارك إيش قلوين كاس أيسن عن الأقدن وها وين أرتا لوجا دا سري دولد شنطنا هي ستي شنط لود هي ستي عن عبر شيء كان وها كوي ستيشن كان شروع ذا نوحي قبان إلى هذا تان وح عبينا أو كان كريدة أو لوران كارو قربيسن أو نكان لوسو إيري and other than موقتي كان هذا كوشي غير ما هنا مثلاً قف شان سنة الله إسمه هاي سن كارو ستيشن لغو هاي سن كارو أتوقع عن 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 لغو هاي واحد أو كلير أو مرخاتي له مركا هرت مركو ها عبدين قف كأنك واحد كوا إستان and ها عبدين دمبيرو قريدات كوك قلعي عدي مرخاتي كاهي هلا سيو and ها هلا قرار إنه قبصرو abukaate u dooda ila xuquuqdaas oo dhan qofka ee Soomaaliga ee xuquuqdaas buu leeyahay ee laakiin shan bilood waxa lagu cadeeyay waaye waxa u maleeynayaa inaan hadda lagu cadeeyin doonin moogta hadda xadii hadda Kenya ay tilabadaas qaado ay soo celiso ee maxay gormay cadeeyin doonaan macnaha ay sheek meeqay ku qaadan doota inay cadeeyaan dambiga ninkan u leeyahay waye suurtagal ma tahay baaqan dawladda Soomaaliya ay u jeedisay dhigeeda dawladda kale ee Kenya ee Cabdirashiid Janan xagga lagu sheegay inuu jiro ama uu joogo inay dib u soo celiso oo ay gacanta dawladda ugu soo celiso warkaas ka yimaa laga soo karaa suurtagal ma tahay horta arintan waxa u maleysa aniga saan isleeyahay waa arin siyaasadeed Cabdi Janan hadii la soo eedeeyo 2016kii waxay ahayd haduu dambi leeyahay markaas in dambiga lagu qaado arintan dad ku cays weydiinayaan maxaa kulansiiyay arintan iyo iska horimaadka dowladda federaalka iyo dowladda Jubaland maxaa kulansiiyay horta waa su'aal dadku ay isweydiinayaan marka waxaan u maleynayaa in arrintani ay lug ku leedahay horimaadka ka yimid dawladda Jubaland iyo dawladda federaalka taas waa mid Kenya I think sababta ay hadda balad xaawo ay u keentay Cabdi Janan waxaan u maleynayaa waxa rabta inay iska fogeyso eedeyn uga imaata dawladda federaalka ama dawladda Soomaaliya sharci international waxa oranaya jira qofka dambiga lagu soo oogo wadan uu kusoo oogo wadan kale ma hayn karo ama ma harbaray qofkaas kuma harbar garayn kara wadankaas uu joogo marka waxa u maleynayaa ayuu kulay laba goorba hadayba ay meel ku og yihiin waxa u maleynayaa inay soo celin doonaan laakiin annaga su'aashaas weydiinayno baa ah ninkan dambiga lagu soo cadeyn waayey shanti bilood oo stageka lagu hay ilaa qof la iskama haysan karo oo weliba amnuuratiga loo wasiirka oo ka tirsan dowlad oo dowladdii maamulku ka tirsanaa ay difaacayso ay leedahay ninkaani dambi annaga uu galay aan ognahay ma jiro inay dowladda federaalka iska haysato wuxuu ekaanayaa in ninkan lagu haysto arrimo siyaasadeed haddii marka saas ay noqoto oo qofkii ka fakar duwanaada dowladda ama dowladdu waayo aragto inuu ka soo horjeedo airborka lagu qabsanayo lagu xirayo arrintaas arrin waxaan maleynayaa Soomaalidu u cuntami doonta inaysan noqon doonin anigu qaasatan way waxaan oran lahaa waxaas waa wax Soomaaliya waa baalkii midoobay ee Soomaaliya ay soo martay waa wax Soomaaliya u shaqeyn waayay in qof dambi madaxa laga saaro la iska xirto wax cad aan lagu hayn weliba beeraha saan hore kuugu sheegay
ninkan eedeyntu ugu horeysay ma ahayn arrin ka timid dowlad soomaaliyeed, waxay ahayd institution madax bannaan oo soomaalidu ay aaminsan yihiin inay kasoo horjeedo runtii interestka soomaaliya baa soo eedeysay. Wayahay cabdixabiib, maxay kula tahay ogaanta ama maxay kula tahay fikir ahaan in ay ku dambayn doonto arrinta cabdirashiid janan oo mar dowladdu gacanta kusoo qabatay marna baxsaday, haddana dowladdu ay sheegayso in baadigoobkiisa laga gacan geysto oo ay ugu baaqday hay-adda booliska caalamka Interpol iyo dowladda ee Kenya? Maxay kula tahay in arrintaasi ay ku dambayn doonto iyadoo mar uu gacanta soo galay cabdirashiid janan dowladdu ay gacanta ku qabatay marna uu ka baxsaday, haddana ay dowladdu leedahay ha layga gacan geeyo si aan markaa mar kale u qabanno? Anigu waxaan umalaynayaa dambi hadduu galay cabdirashiid, anigu runtii waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya dambi ka galay in dambigaas lagu qaado, sharcigana uu shaqeeyo, dadka dambiga laga galayna runtii la abaal mariyo oo laga ay arkaan qofkii dambiga ka galay oo maarata sharciga la horgeeyo oo sharciga shaqeeyo. Waa dhammaanteen waa arma laakiin waxa ogaataa cabdirashiid janan kuwo ka dambiya waaweyn baa waddanka jooga oo institutionska dowladda ka tirsan. Marka su-aal soomaaliso in laysweydiiyo maan xaggee baa horta laga bilaabayaa dembigan? Ma waxaa laga bilaabayaa cabdirashiid janan mise waxaa laga bilaabayaa kuwii ka horreeyey? Dembiyadu waa kala waaweyn yihiin way marka kuwa asaga ka dambiye waaweyn baa jira oo weli waddanka jooga la og yahay, magaalooyinka si xora ku maraya. Marka waxaa fiican moogtahay dadka dambiilayaashaa si siman in dembiga loogu wada qaado, ma ahan hal qolo in si gooniya loola dhaqmo. Anigu waxaan u malaynayaa dowladda ma sheegayo dadka cabdirashiid hadduu dambi galay dadku ka galay kama difaacayo, laakiin waxaan u malaynayaa dembiga ugu weyn oo dowladda federaalka uu ka galay cabdirashiid waa tan ishaynta oo ayaga iyo dowladda Jubbaland ay ishayaan, maadaama dowladdaas uu ka tirsan yahay. Waxaa u malaysaa in dowladdaas la punish garaynayo moogtahay la rabo in cashar loo dhigo oo la yidhaahda moogta anagu dowladda federaalka ahi baa nahay, waa iska xoog badanahay. Way aad iyo aad buu maadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa cabdixabiib yaasiin warsame oo degan waddanka Mareykanka islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida nagana qaybgalayay falanqeyn ku saabsanayd dowladda Soomaaliya oo maanta ku baaqday in ay markaasi hay-adda booliiska adduunka Interpol iyo dowladda Kenya ay gacan ka geystaan soo qabashada cabdirashiid janan oo ay dowladdu markaasi sheegtay in ay ku qaadi doonto cadaaladda, sida ay hadalka u dhigtay. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda booliiska Soomaaliya ayaa sidaasi lagu yiri xilli maanta cabdirashiid janan iyo xubno kale maanta lagu arkay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inuu halkaasi kaga sii tallaabay magaalada Mandera ee waqooyi bari waddankaasi Kenya.